تليها عيدن كابلوس كسومالان محمد سغردي دبقالا يا كالي وذا شقين تودوني يين ولي يشا صحفين تاكاول غلادالكا تليا دبقالا وكالي مسولين كولان دح ماري صحفين تايي مسولين كاترسان حكومة دا ايا وحا وصوبان دقا عدسي وكدل بدي ورياشا كاول غلا سومالان يسوبا مركي وقوه ريسانا شاقين وهاتي ومربحين تاكيا هيد بناي تليا دبقالا وارما عن كالي وحا ويري oo qaranimadeena guud ahaan ka hadlaya oo dhameystiran buu kelmadda aniga iga qosaysa boolis ahaan marka horeyto waxaan aaminsanay saxaafaddu inay tahay biller weyn oo qaranka meel aad u muhiima ugu jirta marka horeyto taas aan aaminsanay boolis kura sidoo kale shaqadiisu waxa weeyaan inuu waxa soo socdana ka hortago waxa markaa dhacayana uu maaragtay badbaadiyo ilaahay baa wax badbaadiyey wax dhacayna uu ka daba tago sidaa markay tahay had iyo jeer waxa isa surmeeya oo ishela idinkoo shaqo wata iyo booliska had iyo jeer way isku dhacaan anigu labadii biloodii haddaba aan joogay laba bilood baan joogay anigu mas-uuliyadda booliska labadii biloodii aan joogay anigoo isla saddex dhexdhexaada oo xaqiiqa u hada waxaan runtii dhibana ka ahay idinka sama sabad hoo fadhidaan imika may waa sabooda weriyeyaasha anigoo aaminsanaa billartiin baan haddana dhibana ka ahay anoo taliyihii booliska sababtu maxay tahay saddex dhacdo oo iminka muddo labaatan cishe markaan joogay saddex dhacdaa iska daba dhacay midi waxay ahayd mid booliska iyo xusbiyada mucaaradka dhex martay oo magaalada berigeeda ka dhacday midna waxay ahayd dhacdo wajaale ka dhacday midna waxay ahayd dhacdo hargeysa ka dhacday oo gaadi lagu xaday saddexdiiba qaabkii aa u qorteen ayaan runtii u arkay qaab aad iyo aada u khaldan sababtu waa maxay arrintii halkaa ka dhacday annaga booliis ahaan waxaa nagu dhacay meeshii waxaa loogu talagalay ee aan guriga dhexdiisa ahayn ee bannaanka ahayd ee dadka laysgu keenayey ee dadkaasuna la doonaya hargeysay inay galaan ka mudaharaadaan waxaan u aragnay inay dhaawac nabadda ku tahay waanu ka hortag ciddii aanu iska soo horjeedin waxay xoog nagu jeedaan markii aanu ka badbaadinay bannaanka inay dad isugu keenaan gurigii inay galaan annagu aan iska taxabad ridiin bay rasaasi ridiin uma jeeda imika inaan ciddaba socdo laakiin innaga iyo innaga inaanu idinka iyo innagu inaanu khaladkii saxno oo ciddii khaladka leedanu dib u noqonaan doona inaan ogaano booliskii rasaasi baa lagu riday ninkii taliyaha baa rasaasi lagu riday dadkii shiid bay askartii la dhaceen iyaga la socday qoladaa askartii rasaasna may ridin macnaheedu waxaad marka ninkii hubaysnaa halkaa tagnaa xabad lagu rido inuu isna xabad ridee askartii si wanaagsan bay isaga barbarisay waxba may meesha ka dhigin